magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, baryahan xaaladda faraha ay ka baxday. Saaka abbaar 12 subaxnimo wiil Soomaaliyeed ayaa lagu dilay xaafadda Islii. Sidoo kale, waxaan arkaynay habeennimada xalay ay ka soo gudbnay muuqaallo qabsadeen baraha bulshada oo ay leedahay gabadha Riyaan Bajaj. Arrimahaas dilka wiil ku saabsan iyo sidoo kale Riyaan Bajaj iyo sidoo kale ninkii dilaaga ahaa ayaan micnaha eegi doonaa daqiiqadaha isla markaana guji barnaamijkiya. Balse intaan u gula gedin, waxaan doonayaa hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad ku soo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee isla markaana igu xira. Waxaa halkan igula sugan oo aan wareysi ina siin doonaa mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed Mahad Colaad Gaarane. Mahadow soo dhow. Hayow, waa dhowahay. Marka hore, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, baryahan xaaladdu faraha ayay ka baxday, waa inay is ilaaliyaan. Intaa waa dardaaran ayaa ayaan hawada u marinaynaa. Haddaba, haddii aad xaafadda Islii ku nooshahay, waxaa lagaaga baahan yahay ammaanku faraha ayuu ka baxay, waa inaad badqabkaada aad ilaalisaa markii la gaadho 3 saac iyo wixii ka dambeeya inaad guryaha aad ku ururtaan. Waxaa jira dil laga yaaban yahay oo marba marka ka dambeeya xaafadda Islii kusoo badanaya, weliba wuu sii xoogaysanaya. Dilkaas wuxuu ka bilaabmay dilaagii weynaa ee Hashim Dhaqane ee haddaba xabsiga ku jira. Dad fara badan buu laayay oo Soomaaliyeed. Intaa wixii ka dambeeyey marba marka ka dambeysa dilka wuu sii xoogaysanaya. Habeen dhexda wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed ayaa xaafadda Islii 2000 meel la dhaho Didi Balaasa oo Cabdi Ibraahim la dhahay lagu dilay asagoo gabadh la fadhiyay halkaas. Gabadhana waliba waxaa la dhahay sheeko wadag ayay ahaayeen. Wiilkii iyo gabadha oo isla taagan nin baa u imaaday boodho wata, wuu ka soo degay xabad buuna wiilkii la dhacay, kadibna uu baadho telefoonkii buu ka qaatay. Gabadha waxaa la arkayaa carareysoo kasii tallaabsanaysa. Ninkii weli waxba gacan uma dhigin oo la raadinayaa. Hageeg, habeenkii xalay ahaa waxaa dhacday gabadha la dhihi jiray Riyaan Bajaj yaa gacan lagu dhigay, toori baa wabta laga saaray, caloosha laba xabbaa laga geliyey. Hadaayto dadka uma soo bandhigi karin, waxaa arkaynaa iyadoo caloosha laga tolitolayo aad adoo indha xumaanayso. Kadibna waxa arkaysana iyadoo madax laga garaacayo ay leedahay walaal lacagti waa ku siinaya calacalis. Aad u qeelayso aan laegi karin. Haa, laegi karin. Oo indha xuma maanta dhamma la isdaa mirayay. Saaka subaxii hore hotelka loo yaqaano Urban Hotel ama Urban waxaad dhahdaba, barta hortiisa wiil dhalinyara oo halkaa marahaya ayaa la isku dhigay. Niman tuuga halkaa ku qabtay, madaxay ay bir kala dhaceen, ugu dambeyntiina waxay sanka u saareen wax loo dhaho sun. Suntii buu wiilkii la sii suuxay, madaxii waa la toltolay isbitaalka Urban ku yaalla ayuu wiilka hadda ku jiraa. Wiilkii garaar dhaqaaqda male, mana hadlahayo, wuu yaalla. Koomu ku jira wiilka. Dhakhaatiirta maxay dhaheen? Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin wiilkan jidhkiisa sun baa ka buuxday. Marka inay badbaadiyaan bay isku dayayaan wiilka oo aad bay u daaweynayaan, balse suntu waa sun very serious oo halis. Wiilka inuu u dhinto iyo inuu ku kaco sunta laba dhaxad weyn. Marka lama garanayo dadka laynhaya balaadan wax sumaynaysa, dadkan bistoolahooda xabada la dhici, tuuriyaha kuwa wata, kuwa dadka afduubanee baangadaha wata wax laynhaya, waa la wareerayba. Islii waa la wareeray arrinta ku saleysa sunta. Ninkii Hashim muuqaal guri waa ka sameyn doona hadduu ibweyne karaa noqdo. Hashim waxay yidhahday gabadha ugu dambeysa daaqa uu dili wuxuu isticmaali yidhahday kemikal buu isticmaalay si micnaha u kala saaro lafeedii hilibkeeda. Haddana waxay ii sheegtay wiilkii ugu dambeeyey ee la dilay ee arrimaha saaka ay dileen tuugada inay suusan u saareen oo hadda tuuridii wixii waa iskala baxay bistoolada sunniya maraysaa. Xaafadda Islii hadda waxaa taaganba marka hore toori iyo waxa laga cararaya waxyaalo kale sun baa socota hadda. Marka horena gabdhaha lahaa la ilaaliyo, hadda dilkii wuxuu maraha laba weyn waa loo siman yaa fiiri. Shaqadan waa shaqa dadka soo shaqeeyaan marka qiimeeya. Marka hore khalkhal markii xaafadda lagu riday oo dumarkii la yidhi waa lalayn, haddana ragga loo soo jeesaday. Gebi ahaanba marka xaafadda Islii waxaad moodaa in la khalkhal gelinhayo, shaqadana waxaad moodaa inay dad gooriya kasoo shaqeeyaan oo qandaras iyo lacaga lagu soo qaatay. Laakiin anagu hadda meelan ognahay ma jirto, dadkan wax ku ognahay. Laakiin arrin waxaad moodaa waa arrin laga soo shaqeeyey waayo
دلكن وصوب بدن هيا سبعين تبع صوب بدن هسه كفسك صوب بدن ربعته صوب بدن هسه حافظ إسلي وحن كم يجري جري مرق واحد مودة تيمم لقيا بين يسوق يهين أو هل مالك هو أمر قاطع لكن ورك سكيل دون هو إن حافظ قصة لقاخن مرق واحد هذا أمضى صوماليات أرين كان وحي أباهن تاي مرك إني بارتان إير لسميو دات كان مرحلة حافظ إسلي مثلا يوسف حسن إيو كمد يهي أمسي أيضا إيو دات كان صوماليات مرحة دولو دا كود ربا إني أرين كان دي بلو فيريو أو حالة دا وحاد مودا إني نوح قلع سكوب دا شيء صوماليات أنا أرقيق أحد وما يوم لغوين دالك اللغة صعب وما سنتع ولادو هاد الكهر حافظ إسلي ويل صوماليات أو لبحين صبابة أنا كأرمي جرين dad kan dibijir xitaa waagii hore misaadka lama ay jirin waxa soo baxay wiil Soomaaliyeed oo askari ah oo leh Axmed Rashid oo ilmaha ay ga xirib tiray lana dagaalamay oo amniga haatan dadka Soomaaliyeed macna ay ku joogan intan ay heesteen isaga ayaa sababta iska Ilaahay ka suku ninka asaga ahaa halkeeba u dambeeyay waxa macnaha dadku inta badan baraha bulshada qabsaday oo dadkii ay sheegay ninka asaga in shaqada macnaha laga tiray oo xitaa ay ka dambeeyay Soomaali bal adigu ninkaas in badan baa macnaha saas dalka Kenya afal qaysa ninka asan halkeeba u dambeeyay maxay tahay sababta ka dambeysa duu shirkadda inuu ka tago horta ninkaas wuxuu ahaa xaafada isli ninkii lagu seexday dhalinyaradii Soomaalida gaangiskeed ninkii dambeeyay ee dadka ka qabtay waha ugu dambeyntiina waxaa dhacday qaybo kamid ah dhalinyarada oo uu dilay oo CC camerada ama dadku xitaa si public ah u dilay 2017kii ya kiis hay'ada xaqul bil aadanka u dooda iyo qaybo kamida dadkii ninka la dhashay ya dacwo ku furay ugu dambeyntii dacwadu waxay socotay ba ninkii shaqadii uu hayay waa laga joojiyay shaqadii maalinkii laga joojiyay abni darha bilaabtay in ummada la laayo in dadkii kala kala caydiyo dhibba bilowda marka hadda ninkaas wali kiiskii baa ku socda xaaladiisuna dhinac uma dhicin bal waan ka warsugaynaa inkastoo shaqadii ay ahayd ee uu hayay la joojiyay oo laga haagareeyay haddana waa laga yaabaa inay dawladdu dib mar kale ugu soo celiso balse ninka kiiskiisa ayaa cuslaaday taasana sababtay in shaqada ay ahayd uu waday ee dadka shacabka u hayay ay istaagto marka waxaad moodaa marka xaaladu niyuhu inay faraha ay ka sii baxayso cabsi fara badan baa jirta dil baa jira hadda dhalinyarada habeenkii waxaan sameyn jirnay inaan iska soo caweysan ilaa 7 saac 6 saac iyo bar aan guriga iska imaano meelahaasaan ugu shaacabaynan meelaha u shakaysanayn laakiin hadda cishaha markii la tukado nin walba wuxuu kuleeyay ah xaaladu ma sugnaan waa dheerno waa la kala cararaya nin walba gurigiisu aadaya marka niyuhu anigu waxaan dhihi karaa un arrinkan waa arrin laga soo shaqeeyay laakiin in la dabagalo u baahan yahay arrinka oo baaritaan lagu sameeyo alaada oo maasan tahay saaxibyal idiguna waa maasantihiin muuqaalkan intan ayaa kusoo gogeynaa muuqaalo tira badan baan doonaynaa inaan nila wadaagno bal sidaad muuqaalada ma u daawataan channelkan kusoo biira oo ka mid noqda kumanaan kun nagu xiran tan iyo kudubnabe sida ay nabadgelyo